ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe saar xukuumadda marka ayada xagay saaranta mar haddii canshuurta ay qaadanayso oo ayna matalaynin muwaadiniinta Soomaaliya dhibaatada la gaarsiiyay ayna matalayn xukuumadda xagay jirtaa ayada xagay jirtaa annaga waxaan nahay fulmanihin hay-addii fulinta waddankii oo lagu soo duulay oo ama amisom ha ku duusho ama ha ku duusho ciidamo Kenya ha ku duulaane dalkii oo la leeyahay xuduudidiisii la soo galay ee ayna noo soo gudbin ayadoo ka cilaaqtimaysina aanan la arag xukuumaddaas maashay maxay tahay iyadiisay maxay waxaan rabnaa waxa weeye in riyaalkan u xisaabtano in xukuumadda lala xisaabtamo in la saxo qaladkeeda la tuso dalka wuxuu leeyahay xeer ilaalin xeer ilaalinta intay qoraalka sameeyeen dacwad ay ka diyaariyeen maanta halbeeg looma aha maanta halbeeg looma aha in muxuu ahay dacwadaas ay noo socoto oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dili ee hantidooda la baabi'iyey tixraacan ugu dhigayna oo aan leenahay dacwaa socota xukuumaddeenna iyo xeer ilaalinteenna iyo wixii iyo ciidankeenna iyo wixii aa ku shaqale ma la dhihi raa baarlamaankana la keenay waxaana keenay shirkadihii aa keenay hormuud iyo shirkadihii kaloo dhibaatada loo keenay qoraal soo qotay war xildhibaanada oo idinkaana matala waayo xukuumadda maxay intaa ugu jeefatay miyaanan xaq u laheen haddii annaga ay shacabkii iyo hay-adihii shirkadihii ay nala xisaabtameen annaga inaan xukuumadda la xisaabtanno oo aan soo geed fadhiisino miyaana xaq u laheen xildhibaan arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidanka Yatia kan la leeyahay waa soo galeenna waa ciidanka Yatia inay iscelinaynin oo dalahooda aynan muxuu ahay iska hor istaagaynin waa waxaad waxaa la rabaa waxa weeye waa aan doonaynaa totalminta ciidamada Kenya mar haddii gabootolka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya tilaabada ugu horeysa oo xukuumadda ay qaadayso ayadoo u marayso mandate iyo sharciyadda AMISOM u marayso waa guud ahaan bay in dalka laga saara waa in laga saaraa dalka boqol mar ayaa xadgudubii ay dhaceen waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM ma la kala garanayo mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu nagu hayo dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeenna sharci ma noqonayso annaga oo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna waa in ciidankaas laga saaraa dalkeenna arrinta muxuu ahay hormuud iyo somtel muxuu ahay lagu burburiyey waa arrin ganacsi safari ayaa u rabaa in Kismaayo laga dhageysto oo lagala hadlo oo muxuu ahay maamulka ka joog bal fiiri idinka xukuumadda kala xan eedaynayna hadda ana eedaynay maamulka meesha joogo weli kama uusa hadlin hal ateen oo la jibiyey hal maalin kama uusa hadlin maamulkaas daad macnaheeda waxa weeye annaga Kenya wax allaale waxay nagu samaysay raalliyankana dulleysi intaas la egna dalkeenna ma xamili karo walaaliyaal waa in qaraar dhaba baarlamaanka uu kasoo baxaa oo looga saarayo ciidanka Kenya dalka oo awoodaha dowlad goboleedyada ihaanada noocaana geysanaya tilaabo looga qaadayo waa inay soo baxdaa.